kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka ni falanqaynta wararka oo plan in aad u baseeda caalamka oo dhan qodobada aad ku maqlidantaan wararkeena waxa ugu weyn doorasho cod iyo qof ah oo ka dhacaysa dalka Qatar iyo cid la dooranayo hadalka adag ee madaxweynaha cusub ee Iran uu u diray dalka Japan iyo waxa uu daaran yahay Israa'il oo mar kale weerar ku ah qasa iyo ciidankeedii ugu badnaa oo xuduudda deegaanka hareereysan dhoobtay iyo Masar oo iyaduna xidhay marinka Rafah tuuteynta halkaas ka soconaysa reer Falastiin Taliban oo deegaanadii u dambeeyay u jeheysatay inay qabsadaan dooxada Panjshir oo abaabul xoogan uu ka socdo halkaas ururka wadamada Islaamka OIC oo markii ugu horeeyay go'aamo ka soo saaray mustaqbalka dalka Afghanistan iyo sidoo kale doorashadii dalka Soomaaliya mar kale ay cakran tahay kadib markii ay faragelin xoogan ku sameeyeen gudiga madasha la baxay oo doonaya gabi ahaanba in maamul goboleedadu ay kelmadda ugu dambeysa ka yeeshaan go'aanka cidda xildhibaan noqonaysa kadib boobkii xoogana ee loo geystay aqalka sare qodobadaasi kuwa kale ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca dalmaasiyada dunida oo dhan dawashana qiimaha leh dabcan waa 23kii bishii August waa 2021 waa maalinimo isniina oo markale iyo barnaamijkii falanqaynta wararka warbixinta dhinaca dalmaasiyada caalamka dhan iyadoo dalka Soomaaliya brii ugu dambeeyay oo dhan uu la doonayay in mar uun la aado doorasho isla markaana ay diideen xubnaha siyaasiyiinta maamul goboleedada iyo dadka ugu badan ee sheegay inay taageeraan iyaguna arrimaha Soomaaliya in doorasho cod qof iyo cod ah dalka loo aadiyo ayaa doorashadii dadbaneed markan waxa kolkale cunaha iskaga duubay xubnaha umuqda in ay iyagu doonayaan inay awoodo oo dhan ay soo meersadaan si ay u go'aamiyaan masiirka qof kasta oo xildhibaan ka noqonaya aqal sare iyo aqal hoose Soomaaliya warmurtiyeed ay ku timaabeen inuu ka soo baxay kulankii ka soconayay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka muddo ay u dhaxaysay maalmihii 2022 waa shalay iyo darar ayaa waxa ay sheegeen inay muhiimadda oo dhan isku saareen sidii ay u qaabeyn lahaayeen waxay ku tilmaameen habraac habraac si weyn loo soo dhaweeyay gudiga doorashooyinka ay horey u soo saareen ayaa u muuqda mid ay gabi ahaanba meesha ka saareen isla markaana ay tuureen ayagoo la soo bunbaxay faragelinno xoogan iyo inay xubno ku darsadeen ergada iyo weliba in ay doonayaan inay iyagu meeriyaan cidda noqonaysa xildhibaanka aqalka hoose arrintan ayaa la sheegay inay markale xasarad aad u weyn ay geli doonto dalka iyo weliba deegaanada qaarkood waxaana la sheegay in dadweynaha ay dhaqdhaqaaqay ay ka bilowdeen deegaanada qaarkood arrintaas laga soo horjeeday sida magaalada Beledweyne iyo magaalooyin kale oo la sheegay iyagana inay dadku aad ay ugu caraysan yihiin talaabooyinka oo muuqda in ay hoggaamiyasha maamul goboleedadu ay wadaan isku siinayaan horfar media ayaa sidoo kale waxay ogaatay in gudiga doorashooyinka ay diideen inay ka qayb galaan saxiixa madasha lagu saxiixayay kadib markii ay sheegeen inaysan dimuqraati ka noqon karin waxay ku tilmaameen boobka xoogan waxayna dalbadeen in shir xiran oo lagu wada hadlo isla markaana lagu saxo waxa ay ku tilmaameen faragelinta gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer qaran ee iyaga loogu talagalay inay daadihiyaan doorashada isla markaana ay soo saaraan dhammaan go'aamada masiiriga ah ee ku aadan habraacyada la faragelinayay isla markaana la diiday habraacii hore gudigu soo saareen ayaa lagu tilmaamay kii ugu hufnaa ee abid soo mara dhinaca doorashada dadban oo Soomaaliya kadib markii ay awoodo gacanta u geliyeen deegaanka laga soo dooranayo markaasi xildhibaanka iyo sidoo kale in ay qoondada haweenka sugeen iyo inay kor u qaadeen markaasi waxa ay ku safeeyeen isla xisaabtan hufan iyo dad markaasi nadiifa iyo ergada inaan la dhicin ama aysan maamulada iyo siyaasiyiinta is faragelin halka naga soo taatay dowladda warkii wacala dhinaca dalmaasiyada caalamka dhan qodobaha warbixin waaweyn ee dalka Sudan ee wasiirkooda arrimaha dibadda aan dhaho waxa uu ku dhawaaqay inay Soomaaliya ka caawinayaan isla markaana ay ka garab taagan yihiin arrimaha waaweyn ee ka mid tahay dib u dhiska dalka Soomaaliya ayagoo sidoo kale soo dhaweeyay heshiiska midowga Afrika iyo Soomaaliya ay ka gaareen arintii khilaafka dhalisay ee horey ay midowga Afrika isugu dayeen inay isku cimaamadaan ayagu inay go'aan ka gaareen arrimaha dhinaca nabadgelyada dalka wakaaladda wararka ee Xinhua ee dalka China oo soo xigelinaysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sudan ayaa waxa ay sheegtay in ay u muuqato in dawladda iyo Amisom ay ku heshiiyeen hawlgalka qaabka uu noqonayo iyo sidoo kale inta mandate-ka uu soconayo African Union taasoo dawladda Soomaaliya ay markii hore diiday go'aan ay iska u gaareen midowga Afrika gaar ahaan waaxda amniga iyo nabadgelyada ee Afrika haatan waxa ay sheegtay in Sudan ay ka shaqeyn doonto inay Soomaaliya cagaheeda dib isugu soo taagto iyadoo dhanka kooda kalena sheegay inay sii wadi doonaan taageerada la xad kale siinaya dadka Sudan walaalahooda Soomaaliya dhanka kalena iyadoo adduunka uu gabaabsi xoogan uu ku sii yahay isticmaalka shidaalka sidoo kalena ay dunidu doonaysaa inay si kale ay uga wareegto ayaa wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dalka Soomaaliya madan Cabdirashiid Maxamed Axmed waxa uu sheegay inuu ka qaybgeliyo shir ka dhici doono magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika kaasoo loo yaqaano African Energy Week ama shirka markaasi tabarta ee toddobaadlaha ee Afrika shirkaas ayaa la sheegay in markaasi uu noqon doono
ama shirka todobaadka aan dhaho tabarta ee Afrika kaasoo magaalada Cape Town ka dhici doona kadib markii lagu casuumay sida uu sheegay wasiirka wuxuu sheegay in arrimaha waaweyn halkaas ay lagaga hadli doono ay kamid tahay in loo bandhigo ama bandhig kale laga sameeyo Soomaaliya ka sameeyso hilaadinta ay ku hanweyn tahay in Soomaaliya ceegto shidaal dhul lagu qiyaaso ilaa 120 km oo isku wareega oo dhinaca badda taasoo la aaminsan yahay inay noqon karto dhul ay ceegaan shidaal aad u badan si kastaba ha noqotee waxa qorfar media ay ogaatay in madaxweynaha dalka Soomaaliya waxa Cabdullaahi Farmaajo uu horey u joojiyay isla markaana uu diiday bishii November ee sanadkii hore in la saxiixo heshiisyo shidaal tan iyo inta dalka doorasho ay ka dhacayso isagoo markaasi doonaya inuu iska fogeeyo inuu loo arko in xilli ay markaasi doorasho dalku kusoo dhawaaday waa sanadkii hore heshiisyo noocaas la saxiixo taasoo wasaaraddu way aad uga soo shaqeysay wasiirka iyo wasaaraddiisa ayaa la sheegay inay soo diyaariyeen dhowr shirkadood oo waaweyn oo doonaya in ay shidaal qudis ka bilaabaan Soomaaliya hase yeeshee madaxweynaha ayaa arrintaasi dib u dhigay isla markaana sheegay in arrimahaasi loo daayo dowladda cusub ee dhalad doonta maadaama isaguusan doonaya in uu ku lug yeesho saxiixyo aan la isku raacsanayn oo dhaca halka nagala socotaan wararkii waxaa laga cadaynayaa caalamka oo dhan ee iyadoo gobollada dalka Mareykanka qaar ka mid ah ay duufaano iyo dabaylo ka soconayaan dunidu oo dhan ay dhibaatooyin dhinaca cimilada ay ka jirto ayaa waxaa la sheegay ayaa Tennessee waxaa iyagana la sheegay in daadad ka dhacay ay dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen 20 ruux ay ku jiraan mataano ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen daadadkii ugu badnaa halkaas ka dhacay roob halkaas ka daayay sida ay wararka ka imaanaya ay deegaanadaasi ay sheegayaan dhanka kale waxaa la sheegay in gobolka New York ay ka socdaan iyagana dad gureyntii ugu badnayd iyo samad bixin waxaana la arkay iyada oo dadku ay doonayaan inay gabaad helaan dowladda Mareykanka ayaa gursi u reesay sheegtay inay u diyaarsan tahay ka jawaabista masiibooyinkan waaweyn ee dabiiciga ah halkaas ka dilaacay halkaan nagala socotaan wararka waxaa laga cadaynayaa sida caalamka oo dhan daawashan qiimaha leh aynu ku noqono wararka qodob iyo labo Afghanistan wararka ka imaanaya raisul hore ee dalka UK Tony Blair ayuu ahaa ninkii isagu kamid ka ahaa dadkii dagaalka ku qaaday Afghanistan 2001 kadib markii horboodi siyaasadda dowladda Mareykanka iyo madaxweynaha George W Bush loo jiray ayaa daadifay isla markaana cambaareeyay dalalka reer galbeedka oo ku jiraan dalkiisa iyo Mareykanka sida hanta harublada ah ay uga soo baxeen dalka Afghanistan isagoo bogisa maxadka uu samaystay arrimaha nabadgelyada uu samaystay Tony Blair uu ku qoray warbixin ayuu ku tilmaamay inay khiyaano tahay in laga dhaqaaqo wuxuu ku sifeeyay dalka isla markaana ay khatar aad u weyn tahay muhiimna aysan ahayn cararkan la sameeyay oo uu sheegay in la heli karay hab kale oo heer sareeya waxa uu dhanka kale sheegay in fursad la siiyay dalalka ay sida weyn isku diidan yihiin reer galbeedka mar walba ku tilmaamay reer galbeedka khiyaano iyo carar marka arrintu ku xumaato saaxiibada wuxuu sheegay in laga tago dadka ma ahayn dhammaan dadkana ila soo daad gureeya ayay ahayd wuxuu kaloo yiri Ruushka iyo Shiine iyo Iran ayaa waxa la siiyay fursad ay ku qaataan ayuu yiri ama ay ku helaan ayuu yiri saameyn xoogan qof walbana ay u sheegaan in reer galbeedka hoggaamiyashoodu aysan ahayn kuwa Ruushka sidaasi waxa uu sheegay isagoo dhanka kalena xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain Dominic Webb wuxuuna sheegay in ay weydiisanayaan dalalka Shiinaha iyo Ruushka inay fahansiyaan habka casriga ah ee dowladnimadu u shaqeyso Taliban maadaama ay cilaaqad wanaagsan leeyihiin Dominic Webb ayaa sheegay in ay hordhigi doonaan dalab ku aadan in dalalkaasi labada ah ay isticmaalaan saameynta Talibaniinta ku leeyihiin una sheegaan wuxuu ku sifeeyay habka dawliga iyo habka casriga ah oo ay gabi ahaanba casriyeeyaan afkaartooda ku aadan in ay maamulka dowladnimadu ay tahay wax ka weyn in la kaqnaado ama ay noqoto markaasi macangagnimo waa soo hadalka wadhigay isagoo la hadlayay wargeyska The Telegraph ee ka soo saaray Sunday Telegraph la yiraahdo Sunday Telegraph ee dalka Britain ayuu intaas wuxuu ku daray in kastay dalalkaas aysan isku sanbanaanayn buu yiri dalalkaas wax badan waan isku hayna saasoo ay tahay uga maarmiina ayuu yiri inay saameynta ay ku leeyihiin Taliibaniinta aan u sheegno inay isticmaalaan ayuu yiri wasoo hadalka wadhigay dhanka kalena hoggaamiyaha la yiraahdo Cabdiqahaar oo kamid ah xubnaha sarsare ee ururka Taliban ayaa faasil dheeraad ka bixiyay habka ay doonayaan inay dowladnimada u maamulaan isagoo la hadlayay TV Al Jazeera waraysi gaarsiiyay Cabdiqahaar oo dhinaca u qaabilsan dhaqanka wasaaradda dhaqanka waa ninka noqon doona dabcan ee ururka maadaama urur iska dowladeed ahaa xubno badan oo u kala magacaaban ayaa jiray ayuu wuxuu sheegay in ay garanayaan sidii adduunka loo dhaqmaa iyo dadkooda si loo dhaqmaa wuxuu sheegay in dadka cararaya ee ka buuxa airport-ka qarkoodna halkaas qoomaaraan ay dantooda u tageen laakiin mar hore la cafiyay wuxuuna sheegay in iyagu la garanayaan sababta dalkooda ku dirtay u cararayaan dalkooda cid la taabtay ilaa haddirtana aysan jirin tan iyo intay talada magaalada Kabul ay gacanta ku dhigeen intaasi wuxuu ku daray in Mareykanka iyo dalalka kale oo dhan ay xal ka raadinayaan ku aadan habkii lagu wada shaqeyn lahaa ammaanka kursi horeysi waxaa la ogaaday in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul oo la ceegayay ama la daala dhacayay dad buux dhaafiyay oo ay kala hori waayeen ciidamada dalka Mareykanka iyo ciidamada kale halkaas joogay samanta bixinta in ay Taliban u dirtay halkaas ciidan si gaar ah u tababaran kuwaasoo dadka kala habeeyay isla markaana aan ku qasbin cidnaba inay dib u soo noqdaan laakiinse safaf kale gelgeliyay isla markaana joojiyay dhimashada halkaas isbarashada ahayd ee ka dhacsay qaybta labaad qaybteen.